بسم الله الرحمن الرحيم. سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود يالله حيا نقد داون إنسان ورباهنا ذاك شخي عارم هدينتا وحن هل كان وراسي كوبان كل يلا دونا داعي مع الشكر على عبار أو حبين في فرعون وأهل السنة والجماعة كمذا وأن كفر حسن هاي مع المد إن وراسي كان كل يلا سولو مع المد وأن كفر حسن هاي إن وراسي كوبان كل يلا مع المد وحي ما ملكة هاي مدرسة الضياء الدين oo ku taala xaafada waxar cadde ee degmada Hilwaay. Ugu horeen waxaan ku guda jirnaa macallimad bishii oo dhashay Nabigeena (Calaahi Salaatu Wasalaam) balba dadka muslimiinta maxay uga dhigan tahay bishaas. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Allahu salla ala sayidina Muhammad. Walan aad ayaan ugu faraxsanahay anigana la kulankaadi wareysigan Sucaado qeyr badan la ku siiyay. Waxa weeye su'aasha aad weydiisayna waa su'aal aad muhiim u ah bishaan mawlidka. مارتي waxay uga dhigantahay muslimiinta caalamka oo dhan farxad iyo damaashaad ayay uga dhigantahay waayo waxa dhashay oo Ilaahay ifka keenay nafsulki Ilaahay (Calaahi Salaatu Wasalaam) ee ahaa raxmadii caalamkan Ilaahay uu keenay cadaaladii adduunyada Ilaahay keenay fidnadii iyo dhibaatadii iyo dadkii maaragtay qolaba qolada kale ay dili jirtay iyo fasaadkii oo dhan Ilaahay uu ku raray raxmadaas ayaa Ilaahay keenay dunida maanta keenay weeye saas darteed marka muslimiinta oo dhan waxay uga dhigan tahay farxad iyo damaashaad ku soo biirtaankii dunida haweenka waxay ahayd faa'iido weyn nabiguna waxa uu galay abaal weyn bal abaalkaasi maxay ahayd waxay u ahayd haweenka ku soo biirtaanka rasuulkeena (Calaahi Salaatu Wasalaam) oo dunida ku soo biiray waxay u ahayd wax weyn oo abaal weyn ayuu noo galay waayo rasuulka (Calaahi Salaatu Wasalaam) intuusan Ilaahay soo bixin ka hor dunidan gabdhaha waxay ahaayeen kuwo nolosha lagu duugo kuwo ninkii ay u dhalato ee la yiraahdo gabara ku dhalatay wuxuu ahaa nin aad u ceebeysan ragga aan la soo sheekaysan karin oo meelaha maaragtay la yiraahdo ninkaas gabara u dhalatay lagu yiraahdo lagu ceebeeyay ilaa uu nolosha ku duugo gabadhaas kadib waxay ahaayeen oo kale haddana haweenka laga dhinto ninkooda dhinto in aan dhaxa la siinin xoolaha lagu xoogo waxyaalo dhibaato badan ayay gabdhuhu ku qabeen marka rasuulkeena (Calaahi Salaatu Wasalaam) ilaahay markuu soo diray ayaa cadaaladdiisii ay aad gabdhaha wax ugu tartay caalamka oo dhan wax ugu tartay laakiin gaar ahaan gabdhaha wax ugu tartay oo gabdhihii nolosha lagu duugay oo dad qiimo leh oo waxgala oo diinka adduunya iyo aakhira wax ka gala gabdhihii nolosha lagu aasay maalintaas ayaa u dambeysay oo maaragtay gabdho nolosha waxay noqdeen gabdhihii dad wax gala oo dunida wax ka gala oo diinka wax ka gala oo ugu dambeys xitaa amuuraha diinka ama maaragtay islaamka lagala tashak jiray qaybo ka mid ah sida zawjadii rasuulka (Calaahi Salaatu Wasalaam) oo Umu Salam oo kale waatii rasuulka (Calaahi Salaatu Wasalaam) sulxu xudaybiya oo taladeedii ay bixisay Ilaahay uu ku badbaadiyay maarad khilaafkii saxaabada xoogaa khilaafka ka dhacay marka waxay ahaa noqdeen gabdhuhu gabdho sharaf leh oo qiimo leh diinteena islaamka ayaana ka dhigtay rasuulkeena (Calaahi Salaatu Wasalaam) sababkiisa Ilaahay nasas noogaga dhigay macallimadaada oo mahadsan tahay sida quruxda badan aad nooga jawaabtay su'aasha gabdhaha sabankan jooga maxaa la gudboon iyagana waxa la gudboon gabdhaha sabankan jooga maadaama إلهي وكبد بادي رسولك الصوب كي سنة لو كبد بادي عليه الصلاة والسلام نرش الود دوجا إيو حق درذي لجوها يي إلهي وكبد بادي أو عدالة إيو وناق أي هلين إن عالم كورن أيضا أي ولبا أي ولا قد بنت هاي رسولك عليه الصلاة والسلام من هذا الشيء سكر أصي قاضان قارهان قبلها شكر جوني أيا كسي واجبي مدام النفتو دي دميت lugu badbaadiye diinta islaamka waxaan leeyahay gabdhaha dhamaantood haw istaageen waxa aad ugu haboon inay maarato dhalashada nabiga (Calaahi Salaatu Wasalaam) ay u kacaan oo dabaaldegad xoojiyaan oo siirada rasuulka (Calaahi Salaatu Wasalaam) iyo amdaaxdiis aad ay u badiyaan macallimad bishaan aan ku guda jirno waa bishii nabigeena uu dhashay sidee gabdhuhu ee munaasabada nabiga u weyneeyeen bishaan waxay u weyneeyeen horta si wanaagsan ay u weyneeyeen inkastoo aanan guda karin rasuulka (Calaahi Salaatu Wasalaam) xaqiisii haddana waxay u weyneeyeen rasuulka (Calaahi Salaatu Wasalaam) si wanaagsan ayay u weyneeyeen meelo badan ayaa gabdhuhu ku xuseen si guud ayagoo ula xusay munaasabihii guud ka wada qayb galay haddana si gooni ah gabdhuhu meelo badan ayay ku dhigeen waxaana weeye wax lagu farxo waayo haddii la helay
gabdh kaliyood mustaqil ayagoo ah dhigaya xuska rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee weynaynaya siiradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam akhrinaya amdaaxdii akhrinaya maxabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadkii ku boorinaya wacyigelinaya waa wax aada loogu farxo gabdha diinkoodu istaagaya waa wax aada loogu farxo waxaana leeyahay gabdhahaas weliba aada ha u sii bateeno aada ha loo sii xoojiya waxaan ka sii weynaa sii rajeynaynaa sanada dambe insha allah aniga shaqsiyankay waxaan ka qayb galay maaragtay wax badan oo munaasabado badan oo gabdhuhu ay gaar ahaan u qabteen waana aada ayaan ugu farxay waayo waxaa ka muuqday dadka gabdhaha wacdinaya gabdhaha wacyigelinaya maxabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku boorinaya siiradii akhrinaya markaan arkay aada ayaan ugu farxay waxaan sii rajeynaynaa insha allahu tacaala sanadada dambe inay ka sii bataan haddii ilaahay na gaarsiiyo daawadayaal waxaan isla soo gaarnay guntii gabagabadii wareysigaana la yeelanaynay daacadi macalin shuhre cali cibaar macalimad maxaad baaqa u diraysaa haweenka aana daawanaya waxaan u dirayaa baaqa aan leeyahay gabdhaha soomaaliyeed gaar ahaan gabdhaha soomaaliyeed waxaan leeyahay gabdhuhu diinkooda ha bartaan ha u soo noqdaan dhaqanka wanaagsan ee suuban waa gabdhaha aan weli macnaha culimmada ahayn kuwa culimmada ahdawaa kuwa wacyigelinaya laakiin gabdhaha kale waxaan leeyahay asturkooda asturka ha xoojiyaan oo jirkooda ha asturtaan waayahan dambe barihii bulshada waxaa ku batay gabdhihiio maaragtay aan asturayn ama maaragtay waxyaalo kale iska sameynaya waxaan leeyahay gabdhuhu ha usoo laabteen rabbiga abuuray rasuulka calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa ha usoo laabteen asturka ha qaateen oo ilaahay ha ka baqeen oo diinkooda ha barteen si ay u ogaadaan waxa u bannaan oo laga rabo ilaahay ku waajib yeelay iyo waxa ka xaaraamta ay u kala bartaan waxaan leeyahay ha bartaan ha ka barteen gabdhaha culimmada ha ka barteen ragga culimmada intaba qof walba wixii u sahlan ha ka barteen marka diinku hadda cariiri nagama ahan meel walbu noo joogaa waxaan leenahay marka gabdhuhu waxa barteen ilaahoodna ha ka baqeen culimmada wanaagsan waxa ka barteen baraha bulshada aan aada weliba ugu wacdinaayo iyagoo asturna kasoo muuqdeen asturnaanta ha ku dadaaleen waxyaalaha aan maaragtay munaasabka ahayn oon diinta maaragtay munaasabka ku ahayn ha iska daayeen sida ragga iyo wiilasha maaragtay ragga iyo gabdhaha isdheehaayo kale oo barihii bulshada kasoo muuqanaya waxyaalo badanoo ilaahay aan raalli ka ahayn ku jira ha iska daayeen aada ayay u maadsan tahay macalimad daaciyad macalin shuhre cali cibaar oo halkan wareysi qiimaha badan aanu kula yeelanay aada ayaa u maadsan tahay macalin wareysigan qiimaha badan aanu kula yeelanay maanta kaaga mahadcelinaynaa.